ulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda soomaaliya oo warqadihiisa aqoonsigay ka guddoomyay danjiraha cusub ee dawladda etoobiya usoo dirta soomaaliya ciidamadii iyo gawaaridii kasoo goostay dowladda soomaaliya oo dib loogu celiyey kadib wada hadallo dheer oo dhex maray musharaxiinta mucaaradka <muchos> iyo madaxda dowladda maamulka jubbaland oo gebi ahaanba diiday inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare rooble soona bandhigay sababaha ay ku diidan yihiin iyo ergeyga dowladda qatar oo kulan la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka intaasi daawadyaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warar keenaa imikii aatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa talaada taariikhdu ay ku beegan tahay afarta bisha shanaad sannadda laba kun ko iyo labaatan haddii ay taa markii kuugu horreyso ood soo booqtay janal keenaa i laawina subskriib tiraadeed kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsiis saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku shaargaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara aynu ku bilownay ergeyga dowlada qatar ayaa la kulmay madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ergeyga gaarka ee ka socda dowladda qatar gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxa uu magaalada muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle ergeygan oo madaxweynayaasha kula kulmay hoteelka dikeyle ee gudaha garoonka adancadda ee magaalada muqdisho ayaa wa haa waxa uu kala hadlay khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya ergeygaan ayaa qoorqoor iyo guudlaaw waxa uu bayaamiyey doorka qatar ay ka qaadanaysa xal uhelidda qallaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira kaas oo ka dhashay muranka doorashooyinka labada madaxweyne oo dhowaan ku hor yimid muddakororsigii uu laalay golaha shacabka ayaa waxay hore u taabacsanaayeen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee soomaaliya walow ay ku kala alagti fogaadeen muddo kororsigii uu madaxweynaha sameeyey kulamadan ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen kuwo uu ergayay qadar la qaadanayo madaxda soomaalida iyadoo labadii maalin ee tagtay uu magaalada muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya labada guddoon ee baarlamaanka iyo musharaxiinta mucaaradka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee qadar bilowday ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu wada in dhowaan dib loo bilaabo wada hadaladii doorashooyinka ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada gobolka banaadir iyo dawladda soomaaliya lama oga qadar kaalinteeda waxa ka ay ka beddeli karto xilligan soomaaliya meesha ay maraysa siyaasaddeeda inkastoo qatar galaangal weyn ay ku leedahay siyaasadda soomaaliya xilligaan dowladda qadar ayaa markii hore lagu eedeynaya inay xiriir la leedahay da. madaxweynaha dawladda soomaaliya inkastoo qadar dhawaanahaan ay beeninaysay isla markaana hadda waxay muujinaysaa in qatar dhinacyada soomaalida dhammaan ay u siman yihiin waxaana ergeygan qorshaha dawladda qatar ey usoo dirtay ay tahay inay soomaaliya tusta ujeedkeeda ah in dhammaan dhinacyada soomaalida ay u siman yihiin isla markaana qadar ay doonayso in xal midaysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka laakiin weli waxaa meesha ku jirta kaalinta ah in qadar ay si weyn u taageerto madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabadsugaday e sirdoonka qaranka soomaaliya taas ayaana weli meesheeda ah in kastoo qatar dadaalo kale xilligan ay bixinayso ergeyga dowladda qatar ay soo dirtay xilligan una soo dirta soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay qorshayaashiisii ugu horreeyay ee ahaa inuu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan dhinacyada siyaasadda soomaaliya ay u dhexayso isla markaana ay ugu horeeyaan madaxda dawladda soomaaliya sidoo kalena ergeygan ayaa waxa uu la kulmay midooda musharaxiinta mucaaradka waxaana dhiman inuu la kulmo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo hadda ka maqan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka labadii madaxweynehee ugu horreysay ee kale ahaa galmudug iyo hirshabelle ayuu kulan la qaatay waxaana u dhiman saddexda dowlad goboleed ee dalka kuwaas oo kale ah kuwaas oo kalaa koonfur galbeed puntland iyo jubbaland inkastoo aanan la ogeyn waxa uu kala soo kulmi doono maamulada puntland iyo jubbaland kuwaas oo ah kuwa sida weyn u diidan madaxda dowladda soomaaliya iyo sidoo kaleeto inay mar kale ka qaybgalaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada kaas oo xilligan garwadan uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble isla markaana dowladda qadar hadda ay bogaadinayso in kulankaas guulo wax ka ola ay kasoo bixi doonaan dhammaanay iskugu imaan doonaan dhinacyada siyaasadda soomaalida laakiin labadaas maamul ayaa mowqif adag wax ay ka taagan yihiin in kulankaas ay ka qaybgalaan waxaana shuruudo adag ka hor ay soo bandhigeen intaan laiskugu imaan kulankaas oo la cilaamiyey labaatanka bisha inuu ka dhaco magaalada muqdisho ee caasimadda dalka lama ogo natiijada uu ergaankala laaban doono magaalada muqdisho ee caasimadda dalka marka uu dhammaan la kulmo dhinacyad isku hayo siyaasadda soomaaliya madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsigay ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda etoobiya usoo dirta soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsigay ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka etoobiya u qaabilsan soomaaliya cabdifitaax cabdulaahi xasan danjiraha jamhuuriyadda federaalk itoobiya cabdifitaax cabdulaahi xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin salaanah uu ka siday madaxweynaha waddanka itoobiya ayaa kaga mahad celiyey shacabkii iyo dowladda soomaaliyeed soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen madaxweynaha ayaa safiirka kaga warbixiyey guulaha waxko-olkaa iy ku tallaabsatay dowladda federaalk soomaaliya ee dhinacyada dibudhiska ciidamada adkeynta dowladnimada horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa dhankiisa danjira cabdifataax cabdulahi ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal weliba ugu dambeyntii madaxweyne ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalk soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga iyo deris wanaagga iyo wax wada qabsiga iyadoo xoogga la saaraya in kor loo qaado heerka nololeed iyo sidoo kale dhaqaalaha shucuubta geeska afrika madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa aada wuxuu ugu dadaalayaa in dowladda etoobiya uu la yeeshay xihiir wanaagsan waxaana madaxweynaha dowladda soomaaliya uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliya soo mara kaas oo wanaajinaya cilaaqaadka kala dhexeeya etoobiya dowladda soomaaliya jubbaland ayaa si adag kaga hortimid shirkii uu cilaamiyey ra-iisal wasaaraha soomaaliya iyagoo soo bandhigay sababaha ka dambeeya dowlad goboleedka jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan ka qaybgeli doonin shirkii uu cilaamiyey ra-iisal wasaareha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble kaas oo uu labaatanka bishan iskugu yeeray madaxda dawlad goboleedyada iyo gobolka banaadir madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayiid aadan ayaa ku baaqay in la isku tanaasulo isla markaana danta shacabka soomaaliyeed la eego isla markaana ra-yisul wasaaraha looga baahan yahay in uu xal u helo arrimihii lagu muransanaa marka horeeto dhinaca kale bpuntland kama aysan hadlin gugasha rooblo uu dhigay waxaana mar sii horreysay ay sheegtay in aysan xamar tegi doonin ilaa beesha caalamka iyo casuunto waxaa muuqatay inay jiraan shuruudo cusub ay wataan mucaaradka iyo maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland taas oo ah in farmaajo uu is-casilo ama uu saxiixo warqadda uu ku dhimayo awoodiisa isla markaana uu xilka ka qaado taliyaashi ciidamada kulugta lahaa weeraradii lagu qaaday midoogda musharaxiinta mucaaradka beesha caalamka ayaa soo dhoweysay tanaasulka farmaajo iyo sidoo kale inbeesha Ingu... caalamka ayaa soo dhoweysay tanaasulka farmaajo iyo in golaha shacabka ay ka laabteen muddo kurdhintii labada sane aheyd ee loo sameeyey balse ma muuqata isku soo dhawaashiyo labada dhinac xilligaan ay muujinayaan ugu dambeyna ciidamadii iyo gawaaridii uu la soo goostay kabtan moomin ayaa dib loogu celiyey dowladda soomaaliya ciidanka haramcad iyo taliska booliska gobolka banaadir ayaa si wada jira dib waxay ugu soo ceshteen gaarigii ay la goosteen ciidamo ka tirsan haramcad kuwaas oo ku biiray dhinaca midooda musharaxiinta mucaaradka gaarigan ayaa waxaa lasoo goostay taliyo ku-xigeenka ciidanka haramcad kabtan moomin kaas oo sidoo kale watay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan ciidanka haramcad markii gaarigan iyo askarta ay ku biireen ciidanka mucaaradka soomaaliya ee ku sugan xaafadda siigaale ayaa waxaa bilowday dhaqdhaaqyo ciidan oo dawladda soomaaliya ay sameynayso si ay ula soo wareegto gaariga laga qabsaday taliska booliska gobolka banaadir ayaa ciidan fara badan waxa uu soo dhawo balaamiga maka almukarama iyo ilaa iyo sayidka si ay u weeraraan ciidamada saadiq joon oo uu ku soo noqday gaariga waxaana habeenkii xal ahaa jirta xalad dagaal oo laga cabsi qabay inay qaraxdo kadib markii la xihay dhammaan goobihii ganacsiga ee waddada makaal mukarama kadib markii la arkay ciidamada soo buuxdhaafiyey halkaas iyo kuwii hore u joogay sidoo kale waxaa la sheegay in soo celinta gaarigan ay qeyb weyn ka qaateen xafiiska ra-iisul wasaaraha kaas oo lagu wareejiyey amniga doorashada waxaa dhanka kale weli socda ciidamada dawladda soomaaliya ee ku biiraya mucaaradka iyadoo weli ay muuqato isku soo dhawaashiye laga gaaraya arrimaha doorashooyinka soomaaliya ciidamo badan, badan oo ka tirsan dowladda soomaaliya gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee haram cad aya waxa ay ku sugan yihiin qaybo badan uo ku yaalla degmada hodan waxaana la sheegay in ciidankaasa yihiin kuwo sicad kaga goostay madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo ciidanka taabacsan waxaana midooda musharaxiinta mucaaradka ay helayaan ciidamo kala duwan oo ku biiraya dhanka ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ciidanka milatariga ee ku sugan degmooyin badan uu ku yaalla gobolka banaadir

kaas oo in muddaaba u dhexeeyay labada dhinac iyadoo maamulka jubbaland uu tirsanaya eedda ah in jubbaland lagala wareegay si awood ah gobolka gedo kaas oo ka tirsan deegaanada maamulka jubbaland islamarkaana gacanta ugu jiro madaxweynaha dowladda soomaaliya xilligan jubbaland meel adag ayay ka taagan tahay inay ka qayb ga shirka uu iclaamiyey ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya kaas oo la doonayo in dhammaan ay ka qaybgalaan dhinacyada siyaasadda ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada dalka waxaana waqtigaas wixii ka dambeeya loo jihayn doonaa dalka doorasho loo wada dhan yahay laakiin haddii jubbaland iyo bpuntland ay meesha ka maqnaadaan ayaa waxay noqonaysaa xaaladda mid kale oo cakiran maadaama madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland iminkaba ay kasii afeefanayaan inay ka qeyb galaan shirka u dhexeeya madaxda dawladda iyo dowlad goboleedyada ee la filayo inuu ka dhaco magaalada muqdisho ee caasimadda dalka qorshaha uwada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xilligan caqabadii ugu weyneed la kulmaya waxaana maamulkii ugu horreeya ee si cad u diida uu noqonaya maamulka jubbaland kaas oo sheegay in gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-isul wasaaraha xukuumadda soomaaliya kaas oo la rajeynaya in muqdisho uu ka furmo labaatanka bisha mey ee laba kun koo iyo labaatan maalmo qur ayaa naga xigay shirkaas laakiin jubbaland way diidantahay ka qaybgalka waxayna xilligan u sababeyneysaa in madaxweynaha dowladda soomaaliya balama dhowra uu kaga baxay isla markaana weli jubbaland ay dooneyso in uu aqbalo shuruudaha qaar kadibna uu fuliyo madaxweynaha dowladda soomaaliya